goob weyd ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya bannaanbax lagaga soo horjeedo muddo kadinta hay'adaha dowladda u sameeyeen mudanayaasha gowraha shacabka ee dowladda Soomaaliya. Waxaana mudaharaadkaasi dhigay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tababaxa ayaa hadda ka socda isku iska faga oo kala qaybiya degmooyinka Yaqshiid iyo Karaan ee gobolka Banaadir, halkaas oo lagu soo waramayay inay gacanta ku hayaan ciidamada gudoonsan dowladda waqtigeedu dhammaaday ee hoggaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka bannaanbaxa dhigay ayaa waxay ku dhawaaqayaan erayo ka dhana madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay si weyn uga soo horjeedaan. Sidoo kale waxay taageero ku gubayaan bartamaha isku iska. Erayada ay dibadbaxayaashu ku dhawaaqayaan ayaa waxaa ka mid ah mudakarar Sidoon Meyno, waxaa gabi ahaanba hakiyeen isku socodkii gaadiidka ee isku iska faga, iyadoo ammaanka bannaanbaxayaasha ay sugayaan ciidamada militariga oo saacada ka hor wareegay isku iska, kuwaasi oo ka gudoonsan dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo dhikarnita ay u sameeyeen mudanayaasha golaha shacabka. Xaaladda isku iska faga ayaa kacsan, waxaana laga cabsi qabaa inay bannaanbaxayaashu saacadaha soo socda ku faafo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Waxaana warbaahinta la hadli doonaa saraakiisha kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, mudanayaasha golaha shacabka ayaa dhowaan muddo 2 sano ah u kordhiyay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana si weyn uga hormi dalalka beesha caalamka iyo sidoo kale ururka midowga Afrika. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda hoggaaminaya waxay cadaadis ba'an kala kulmiyeen xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale midowga musharaxiinta mucaaradka. Si kastaba ahaatee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaan la saadaalin karin xagga ay ku dambeyn doonto. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star.